waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah marka in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku salaabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan, waa lala xisaabtamayaa, gacan adagna waa lagu qabanayaa. Haba yaraatee looma ogolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement loho saacadday rabaanna dagaal gelin kara, danaha iyagu ay leeyihiin shaqsina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraatee ama ay jiraan, lama ogolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaa lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan ma garanaysa halka waxa la ii saaraynin. Dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska horkeenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto, haba yaraatee waa lala xisaabtami, waa la iska celini. Kulligana muwaadiniin baan nahay. Dhulkan waa loo soo wada halgamay, kii joogay, kii ka cararay, kii u hadlay, kaan u hadlin, nin waliba xaq buu ku leeyahay. Damiirka dadkii meesha joogay intii raalliga ka ahayd dulmiga waanu necebnahay, waanu iska saarnay. Intii kale ee fikirka qabtana waa la iska saari doonaa. Intii soo halgantayna xaq bay u leedahay inay maaragtay hoggaamintii deegaanka qayb ka ahaato. Hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doortaan la ogeyn, laakiin ku hadlaya afkii, iyagoon doorasho dhicinba, afkii shacabka ku hadlaya, shacabku kanu yidhi, shacabku annaguna wata, xisbigaa la taageersan yahay, waa la ogaan doonaa. Taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xor ah oo xalaala marka doorashada la galo. Cid la caburinayana ma jirto. Nin waliba tuulada iska sharaxay ugu yaqaanaa, nin waliba gobolku tegay ugu yaqaanaa. Haba yaraatee ee wax caburiso oo daruuri ka dhigaya nagu qasbayaan dad caburino oo taageero la'aanihi ma jirto. Haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga barwaaqo, iyaguna yayna isku dayin inay dadka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalalaasa dhacayaan, ma samayn karaan. Way taa ogaadaan, ma samayn karaan. Dagaal baynay samayn karin, qalalaas ayna riidi karin. Alla wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Nidaamka sharciga iyo nidaamka qawaaniinta deegaanka haba yaraatee shalayna 30 sano in fikrada khaldan oo midho dhal noqon waayay shacabka dagaal lagu geliyo. Maantana doorasho iyo kursi haddana dagaal lagu geliyo ma soconayso. Cid maaragtay hawshaas ka ogolaanaysa inay jirin inay ogaadaan, buuqa iyo qaylada iska daayaan, tartan siyaasadeed, xodxodasho, shirin ay galaan oo ku beddelaan ayaan ku waanin lahayn. Xisbiyada taa ka beddelan ee beelaha gaarka ah matelaya beelahoodu ha ku filaadaan. Xisbigan wuxuu kaga fiican yahay Soomaali oo dhan inuu isku wado, ayuu diyaar u yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka gudbaan fikirka madhaliiska ee beelaha gaarka ah ay ku meereysanayaan, ay u gudbaan fikir guud oo Soomaaliyeedood 11 gobol, cid walba ciddii fikirkooda qaadata ay maaragtay ay u bandhigaan fikirkooda. Fikirka ay hayaan markaa ha soo bandhigaan, fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Hebel baan ahay fikir maaha, waa dhalasho. Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Anagu fikirka soo bandhigaana waxa weeye: kow, waxaan u baahanahay ismaamul inaan yeelano haddaan nahay deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeedna in ismaamulka uu haysto aan loogu imanin. Laba, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nooli waa inay si cadaalad u noolaadaan, cadaalad dhaqaalaha iyo siyaasadda u qaybsadaan. Saddex, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nooli waa inay xaqooda federaalka kaga maqan u doontaan, iyagoo isku duuban, iyagoo qabaayil u kala dacwoonayn, waa inay u doontaan. Fikirkaan hayna waa kaa weeyaan. Saddexdaasaan ku soo ururinaynaa. Wixii fikirka ka baxsan ay iyagu hayaan shacabka u soo bandhigaan. Hadduu yahay reerka naga fara badan, hadduu yahay reerka naga yaalaan dheera, hadduu yahay annaga xaq u leh, ha soo bandhigaan, ha caddeeyaan. Muqaaxiyahan ayaan wax gaara lagaga sheekaynin, fagaarayaashan wax qaldanyaan lagaga sheegin. Siyaasad munaafaqad iyo been ku salaysan shacab Soomaaliyeed bay ragaadisay, jamhuuriyadda walaaleedeeda bay baabi'isay, jiilka maanta jira ee hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaankani in wixii walaaleedeen ku baabi'een maanta aynu ogolaanno haba yaraatee sax ma aha. Wixii goldolooleyna ee nidaamka iyo xisbiga ka dhex jira
ee shalay jiray ee maanta jiray ee bari jiray doonana shacabka aan nagu dulqaataan qaarna waan saxayna haddaanu saxayna qaarna bari baan saxi doonaa qaarna kuwa annaga da bedeli doona ee fikir naga fiican wata yaa hagaajin doona sidaa weeye fikirka barwaaqo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.